kursiga ninkii waayey annaga maana weysiini xumaanna kumuusan waayin nasiibkiisuu noqon waayey walaalkiisoo la lahaaba qaatay ninkii la rabay hadduu cali rabay faaraxa noqday nin goorihu qaatay ma leh saamaynta marka iyo cudurada ay ka tagto yaa waxaa ka mid ah markaa arrinkii naga tagtaan oo xaggay addaan qoladii ay beddesheen yaa waxay bilaabayaan adkaysigaa iska yaray inay annaga nagu buuqaan oo yidhaahaan kursigii baa laga qaatay hebel baa intii istaagay intaa la maray saameynteedii leedahay ayadana diyaara u nahay idinma dirayno adinka tii waajibka ahaadoo laydiin diray ku mashquula nin kasta waajibkiisa saaran ha soo qabsado annaga wixii mushkilada oo deegaanka ku saabsan xalkeeda iyo hagaajinteeda annagaa nagala rabaa oo ka shaqaynayna insha allahu adinkana garab baa idinka rabnaa insha allahu tacaala xildhibaanadii koonfur galbeed oo soo doortay aqalkii sare oo habeenii maalin nala garab taagnaa doorashadan kalena nagala shaqaynaysay siyaasiyiintan kusoo bixi lahaayeen ayagana aada iyo aada u mahadsan yihiin. Waxaa la yidhaahaa ninkii uu Ilaahay xoolo iyo wanaag ula rabo marka hore dadkeeduu siiyaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta marka koonfur galbeed inay dadkeedii xulatay ayna u xulatay inay kaga bixi doonto waxa ay hadda ku jirto kalsoonidaas buuxdana ay ku qabaan shacabka reer koonfur galbeed. Doorasha markay dhacdo horaa loo sheegay, odayaashiyaa sheegay, culimadiyaa sheegay, mulkiga iyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo darajada Ilaahay baa bixiyay. Kursiga horaan u sheegnay qof ma leh qowmiyad baa leh, qabiil baa leh, qoor isku dhiib waaye, ninna maantuu hayaa, ninna berri buu hayaa, waa la ismahadinayaa, waa la is-eedayaa, waa tijaabo iyo adeeg adiga lagugu dhiibay waaye. Labaa marka mid noqonaysaa. In ninkii aad beddeshay loo darsado iyo in lagu mahadiyo labadaasa mid noqonaysaa. In la yidhaaho wareega midkan horo meesha joogi jiray min rag uu ahaay la soo tago iyo in lagu mahadiyo la yidhaaho alla ilaah nin rag ah hadduu yimid in la yidhaaho labadaasun baa mid noqonaysaa. Intaas markii laga tago waxa laga shaqaynaya waa dowladnimo iyo siyaasad. Dowladda koonfur galbeed waxay leedahay hadaf iyo istaraatiijiye siyaasadeed oo saldhigeedii beeskeeda uu yahay nidaamka federaalka sidii loo kobcin lahaa oo uu dalka u heli lahaa federaal rasmi ah oo dhammaystiran oo awooddiisa leh horeyna u socdo. Siyaasad ay taas bays u tahay ay leedahay dowladda koonfur galbeed.